bulshada ku dhaqan xaafada makaroor ee magaalada wajeer ayaa in muddo ah waxa ay baahi badan u qabeen inay helaan goobta ay haweenka ku umulaan ama ay ku dhalaan taas oo ay xilli hore haweenka loo qaaday jiray isbitaalka magaalada wajeer oo dhowr kilometir u jira xaafadaasi iyadoo ay bulshada qaar koodu mararka qaar aysan haleelaynin in haweenku ay gaarsiiyaan isbitaalka xilliga dhalmada taas oo ay dhibaato badan la kulmi jireen dumarka dawladda hoose ismaamulka wajeer oo hoggaanka u haya axmed abdullahi jiir ayaa hadda dhiseysa goobta loogu talagalay inay ku dhalaan dumarka oo ah level 4 waxay dawladdu sheegtay in dhismaha dhawaan la dhameystiri doono sidoo kalena loo qalabayn doono xaafadaasi shacabka xaafada makaroor ayaa soo dhaweeyay dhismaha goobta haweenka ay ku dhalaan iyagoona dawladda uga mahadceliyay waxa ayna sidoo kale codsadeen in si degdeg goobtani dhismaheeda lagu dhameystiro imaan maxamed cabdi sambilin oo corona makaroor meeshaan magi aan joogna naga waxaan u qaadi jirnay isbitaalkuina wajeer ugu yaraa ku shilan ku qaaday anta isdaba joogsi irfaad anugu dhacayna ilaahay cadadi maraha aan la helayn waxaan noola qabanayaa isbitaal dhisaya qaybta dhalmada ahay aan u qabnay gacantii mahad u qaadayn hadaa meeshaan noola keeno allay leh waa sidiin ilaahay aan ka baryayn dawladda waa mahadsan tahay waa mahadsan tahay boqolkiiba fanaha waa u mahadcelinaynaa aniga waxaa layidhaahaa bismi illahi raxmaan raxiim aniga waxaa layidhaha rashiid cabdow cabdi waxaan ku noolay xaafadda makaroor khaas ahaan sublicationka makaroor ayaan ku noolahay samaani hore ma qaban waxa la yidhaahaa mataanita ama maaragtay istaal ma haysanin waan ku rafaadi jirnay inaan makaroor aan ka qaadna oon maaragtay wajeer u qaadna waan ku rafaadi jirnay dhib weynan ku qabnay haddana waa noola keenay laabkii dadcaamaha ku dhalan lahayeen oo maaragtay mataanita noola keenay maraha barkood inay maaragtay bilcaanta ay dhexda noogu dhasha amaba aybaba helinba oo maaragtay inay dhalaan ayba helinba ooba dhib ilur aanba ku qabnayba oon ku rafaadaynayba hadda waxaa noola dhisaya mataanita noola dhisaya oo level 4 waxaan u mahadcelinaynaa gafanaha wajeer axmed cabdullaahi waa kumaasiin kunikow jeer waana u baahnayn waana weyn dhibaato waa la kulmi jireen maxay dhexday ku dhiig bixi jireen waa iska dhimin jireen haddana waa ku rafeedi jireen farmiishaan ku laabi jirin lix kunkan todoba kunkaanaa nala dhihi jiray hadda waxaa nool dhisahaya aan maqlayn waxba ma kala aqaanay meeshii maaragtay lagu dhalay aala dhisahaya aan maqle alxamdulilaahi ninka noo dhis waa mahadsan waxaan u mahadcelinaynaa dawladda jiir axmed cabdullaahi axmed jiir oo noo dhisahaya mataandhata waa u mahadcelinaynaa aad baan ugu baahneen inaad dhala inaas dhiigbaxa ama isu go'o dhibaato fara badan baad la kulmi karaa qofkaas waa inana qabsatay haddaan ka hor hadda waa noola soo dhawaa khayr allaha siiya gafanaa jiir waan u mahadcelinaynaa khayr allaha siiya dawladdaada ha jirta ha joogto waxaan rabnaa in si deg deg ah loo dhammeeya qalab noola qalabeeya dhaqaatiirta iyadaad noola keena abrashan dambe aan meel loo aadin dhalmo dambe aan meel loo aadin talaal dambe aan meel loo aadin arrinta iyada si ugu dhaqsada badna ugu deg dega badan intay noola dhammeeyaan rabnaa arrintaas si kastaba ha noqotee barzaabka ismaamulka wajeer ayaa shacabka u ballanqaaday in la ballaarin doono xarumaha caafimaadka sidoo kalena la tayeyn doono cabdiraxmaan mucaawiye warbaahinta ista ismaamulka wajeer.